Guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay saddex qandaraasyo hore u baahiyeen tartankooda, waxaana halkaas ka soo qayb galay xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka socda shirkadii kala duwan ee tartankani galay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka tirsan guddigaasi, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa iyagu halkaas ka hadlay. Saaka oo ay bishu tahay shan bishii 12aad 2019 waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26 shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino saddexda mashruuc oo kala ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmareed iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmareed, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne. Waxa ku guuleystay Goljanno Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxa ku guuleystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxa ku guuleystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexda shirkadood ee guuleystay in ay dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan qaranka. Waxaan shaacinaynaa saddexda mashruuc ee kala maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, rafcaanka gobolka Maroodi Jeex iyo maxkamadda gobolka Daadmareed iyo jeelka gobolka Daadmareed. Mashruuc kastana qof baa ka soo baxaya. Seen horeba u bilaabi jiray, waxaanu sunidiido iska ilaaliya. Ilaahay baa cadaalad iyo garsoor leh, laakiin inaanu ilaalino qofkaanu sulayna qofkaas waxaas ku guuleysay ruuca. Waxaan kala kulannay labadii casho maalin hore iyo maantaan joogay guddiga qandaraasyadu hawshan ay qabanayaan waxay u qabanayeen si daah furan oo runtii cadaaladu ku jirto oo dadaal ku jiro oo eex ka maran. Hawsha ay hayaanna waa hawl dalka iyo dadka iyo qarankaba muhiim u ah. Kolay dad tartamaya marka la yaho qofna waxbaad hesho, qofna marka waxbaad weydi, kala yidhi waxbaad weydi, waa laga yaabaa inuu ka xumaado kalena uu ku farxo. Laakiin waxa muhiima mar haddii guddiga qandaraasyada qaranku sidan ay u shaqaynayaan ay tahay sidii la rabay oo ay cadaalad ku salaynayaan. Dhinacooda qaar ka mid a shirkadihii tartankani ku guuleystay iyo kuwii laga guuleystay ayaa halkaas ka hadlay. Waxaan ka socdaa shirkada la yidhaaha Ansax Construction Company. Waxaan tartamaynay maxaa lahay dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex. Waana laga helo laga guuleystay, hase ahaatee waan ku faraxsanahay si cadaaladda ah aan macnihii loo kala saaray tartanka. Waxaan salaamayaa guddida qandaraasyada qaranka arrintan shirkadaha aada ugu xaq sooray, waayo sababtu ay tahay anagu waa markii labaad aan ku guuleysano, oo waxaan leba markii koobaad aan ku guuleysano, markii labaad waan weynay, laakiin kamaan aan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay. Imankana waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shirkadaha nala tartamayay. Waxaa laakiin naga go'an oo insha allahu tacaala aanu samayn doonaa si xilkasnimo leh oo cadaalad leh inaanu u qabanno hawsha aanu ku guuleysanay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.